محمد أبيد بعدين تيو حبيت كيف كتكيرة ورأي موس قرما ورقة معشا وركاس هذا صوم مغلين كي حبيت الجناي ودم أيام موسى بيح وديار ودجال ديار قريش صوص فاستي مركا موسى بيح إذا ما دي فرنت جو صوص عارين هذا دكتور مكرنا يوم إلا هو صوص عارين شو كن أونين بالا صوص عارين أو إذا ما إنا دعوة مكرنا كليب كليب كل سوق لي ما كي صوص عدين دلال حالد عافيماد ee xilliban maxamed abiib oo xilligan laga soo deerinayo maxaa dhexmaray isaga iyo wiilka muuse biixi oo xilligan la shaacinayo in ay xabadi iga uga fakatay maalintii ugu horeysay ee la soo qabtay shambari ayuu xabsiga ku dhameysanaya qoyska xilliban maxamed abiib oo xilligan qorsheynaya weerar ballaaran oo ay ku qaadi doonaan xabsiga xogii ugu dambeeyay ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Hawdal gaar ahaan magaalada Boorama maxaa ka jira wararka sheegaya in xabsiga saacad lagu hayay aabaha dhalay xilliban maxamed abiib kadib markii uu booqday xabsiga Mandheero oo wiilkiisa lagu sheegay balse arin aan fariir iyo yaab leh oo kala kulmay dhamaan waxaan idin kula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyay xaalkan iyo sidoo kale markaasii sargaal sare oo hadlay Hawdal state oo shaaciyay in markaasii saacadaha soo socda ay qaadi doonaan weerar ballaaran oo ku aadan sidii ay xabsiga uga soo furan lahaayeen xilliban maxamed abiib iyo sidii markaasii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal soo dhawaada dhamaantii muqaalkan si shargaray dhamaantii la giray YouTube kanana ku soo biiray aad baad u mahadsantihiin waxa halkan kula wadaagi doonaa sargaal sare oo lagu magacaabo Ahmed Abdullah oo kamid ah saraakiisha Hawdal state oo diray fariintii ugu dambeysay isaga oo shaaciyay in la kala bixi doono saacadaha soo aadana lagu kala bixi doono magaalada Boorama iyo xabsiga Mandheera sidoo kale barnaamijkana qaybaha dambe waxaad ku daawan doontaan arintii yaab kala ahayd ee maxamed abiib aabihiis uu kala kulmay jeelka Mandheera saacada kobanna halkaasii uu ku xirnaa iyadana waan idin kula wadaagi doonaa balse intaan u gudbin ila daawada waxa ku dhacay markaasii ama fariinta uu diray sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Hawdal state ciidamadu ugu badnaa waa caawa Boorama la keenay caawa gurigurri kasoo Boorama guri quriya laga sifeysanaya dadkii xeebta deganaay oo dhan baa ayaa Muuse Biixi u diyaar oo dagaal u diyaar oo quriya soo sifeystay marka Muuse Biixi ciidamadii furinta joogu soo saaray inaad ogtahay ma garanayo ilaa wuxuu soo saaray 5000 oo nin baa la soo saaray oo ciidamada inaad daawatay ma garanay clip clip kale soo galiyay markii soo socdeen dilaal laga duubay baa war badan soo galay oo ciidamadii furinta laga soo saaray taas waxay cadeynaysaa meenis wuxuu og yahay meesha uu joogo caasimadda ogyahay afarta dhinac uu degan yahay Virginia dadkayga baa kixiga oo maanta meesha uu joogo la yaqaanaa marka inaad dagaal wan huranahay dagaalna uu dhacaya laakiin wali la isma gaarin laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali waxaan u sheegaynaa Soomaali Soomaali waxay arki doontaa dagaalka wan huranahay ilmaha laba jirka uu yahay koto jirka og 20 jirka 30 jirka og ila wax badan baad ogtahay marka aan dagaalka u dhacaya meeshana waa la saaraya muuse xataa xagga joogan birta waa laga aslaya muusena gobolka waa laga saaraya ilaa gabi la xuduuda makaaxida inanta weyna meesha anakii isaa qoski gaano makaaxida inanta esanantu wal wajahada esanantu waa makaaxida inanta waa la geynaya iyako duleysan baa la geynaya sida looga soo saaray soo looga soo saaray oo tukaraq looga saaray oo goojacad looga saaray oo iyako duleys oog loo keenay ayaa iyagu duleysan baad ka saarinaa Boorama laga saaraya kala beer dila laga saaraya gabiil baa laga saaraya makaaxida inanta la geynaya lagu ururay Sanab iyo Muuse waxaan u wata waa la saaraya marka ina Soomaali waxa leedahay waxa bayna ayaa la duugoon wala dacaroonay dhibaato soo socota hoogi halaag baa socda waxba isku daba jirnaa Soomaaliye inuu ku daawada arinta meesha ka dhacay Soomaaliye daawada inuu ku daawada Muuse anagu waxaan aaminsanahay hadaan ahay dadka degan gobolada galbeedka hadaan ahay Muuse wallahi billahi Muuse waa mideeye Muuse waa haliye qara Muuse waa ninka maanta bari mideeyay ee maanta bari israaciyay waa ninka maanta galbeed ee ina mideeyay Muuse macalkayga siyaasiga ee jooga ee meesha aaminsana ka u sheegay weyn isagu wax sanaysay inuu xuri karo oo meeshu ay tahay ee SNM laan inay tahay dagaalka uu dhacaya dagaal waan hurana laabta ka ognahay ka dalki jooga qurbaha joogaba dagaal waan ognahay ninka geesigaana madaxweynaha mustaqbalka ayuu noqon doonaa gobolada Hawdal iyo Gabi mustaqbalka ilaa sanad buu noqon doonaa marka inaad erow dagaal waa muqaddas Soomaaliya inku laakiin daawada indhaha ku hayo waxa meesha ka dhaca dhanka kalena waxaa laga soo deerinayaa xaaladda caafimaad ee xilliban maxamed abiib kadib markii xubna kamid qoyskiisa ay shaaciyeen
إن مركاسي حبدي أوقف كتي ويل كموسى بيحي شنبري كور مركي لقصو قبطي جرانك ديار ذاها إعجال مجال ذاها رجيسة يجو مركاسي نشاعيي إن مرن صادح جلي مركي لجاي جوري مركاسي ووقف دبنا ويل كموسى بيحي كدب أي رصاص أوقف كتي بل إنه يدنا وذا رجيسة لكن واحد مقالي كي راي مكتموس ودلي مركي محمد بيبلغ كحي إيربوركا وحي جيستين جوري حتى جيل كلامكين وادي جوجا وحتى حلبانكي موقته ولها موقته حلبانكي لبات مسكين استحاد ويرى موقته وان تجنسي هيدا كسويني مركا أنا وسقي جوري بجيستين مركا سدي موقته لو اتحامي أيا كيرا موسى ودلي حبت كغف كتاي إن أبي لو نحرسته سا سال سوق ريا مركا واحد لي موسى بور ما ور بلقها يا هي ده ما بدهم بالك نسا وشيء كسيلة مركا محمد أبي بعدين سيبات مغلسها محمد أبيد بعدين تيو حبيته كيف كتكيرة ورلي موس قرما وركا ماشاء وركا هذا صوم مغلين هذا بدنا ما أنتو مدن يسيدو أكل وركا نلقو باهين يبرها إنترنت كا اللوجا صديرين يا حالة حلبان محمد أبيب أيه وحسي حجي كدي مركي أبيهيس وتجيجال كمندرة ولا شاعي إن وكحيران يا هاي بلسان لو ديداي إن وأركو محادح مريس راكيش يا حبسي يا أسكرتي جوكتي هالكاسي يا حلبان محمد أبيب أبيهس وحنا الحقيقي إن أضيق دلائح حلبان محمد أبيب لبوق بوقي أمر كاسي حبسي قوسا عذا كعيرنا بلسه ويلك محمد أبيب ولا الكيس الله سعدي أضيقة يا وحى ودوني إنه براها إنترنت كسوفر يستوى أمر كاسي ندوني إنه شاعي إنه له أباه إن عاوى يا الله دقي حبسي كدي مركي وجال كمان ديرتقي أو كسوى يلنا تسوى ويلكيسا taasina waxa ay keentay tuun ka weyn ee baraha internetka qabsaday in xaaladda maxamed abiib ay aad u daran tahay maadaama ay ciil daran u hayeen maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah ee SNM iyadoo markaasina ay marar fara badan ku hanjabeen in ay ku doonayaan toosh cad sidoo kale markaasi maalinta uu gacanta soo galo ay aakhira u dhaadhicin doonaan duumadan iyo sidoo kale markaasi dhamaanba wararka la sheegayo ayaa marba marka ka dambaysa si cadaynayso halka iyo sida oo kale markaasi goobta uu ku xiran yahay maxamed abiib oo ana ahayn jeelka mandeera balse ah guri gaar ah oo aad loo qalabeeyay kaas oo loogu talagalay in isaga lagu ciqaabo sida oo kale markaasi gurigan korontooyin adag ay markaasi ku jiraan si markaasi looga duubo muqaalo muujinaya in uu ka tirsan yahay sirdoonka Soomaaliyana la kulmay waxaana dhawaan lagu wadaa in la baahiyo basabor diblomaasi ah oo Soomaali ah kaas oo leeyahay waxa laga helay boorsada maxamed abiib dad iyo muqaalo wareysi ah oo isaga markaas lagu wareysanay kaas oo leeyahay in uu doonayo in kacdoon la mid ah kiilaas aanood uu ka fulin rabay magaalada Boorama ee gobolka Awdal dhamaan buuxagahaasi oo tifaftiran ayay qorsheynayaan inay baahiyaan sirdoonka maamulka SNM si markaas ay u xalaalaystaan toogashada dilka iyo ciqaabta ay ku fuliyeen xildhibaan maxamed abiib iyaga oo markaasina korontadan ku qaban doono isku soo wada duub xaalka ayaa adag waxaana wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in markaasii maxamed abiib xaalkiisa uu yahay midkii ugu liitay abid sida oo kale markaasii la qorsheynayo sidii dambi loogu yeeli lahaa in markaasi la sameeyo cadeymo iyo sidoo kale markaasi barnaamijyo loo qaateena kuwaas xabsigiisa dilkiisa toogashadiisa iyo ciqaabtiisa ay ku xalaalaysanayaan Somaliland.